dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia ayaa marba marka ka dambaysa waxa ka soo baxaya warar kala duwan oo qolo waliba ay dhinaceeda ku sheeganayso guulo iyo waliba horumar ay ka gaadhay dhinaca kale ee ay ishayaan iyada oo dagaaladu ay si xawli ah uga socdaan deegaamada Canfarta iyo Ahmarada labada dhinacna mid waliba wixii itaal iyo awood ay lahayd ay adeegsanayso ayaa haddana maamulka deegaanka Canfartu waxa uu ka gaadhay dagaalkaasi guulo wax ku ool ah waxaana ay soo bandhigeen deegaamo ay qabsadeen sidoo kalena waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka deegaanka Canfarta Arba Awal oo isagu guul aad u weyn ku faanay taasi oo xataa dowladda Ethiopia aysan gaarin wixii ka dambeeyey kasoo bixidii ama qixii lagaga soo qaxay deegaanka Tigreega. Madaxa maamulka Canfarta waxa uu sheegay in ciidamadoodu dagaal adag oo ay la galeen ciidanka jabhada TPLF ugu dambeyn ay u suura gashay in ay la wareegaan magaalooyin muhiima oo ilaa iyo saddexa kuwaasi oo sida uu sheegay haatan si rasmiya gacantooda ugu jira waxaana ay soo bandhigeen muuqaalo iyo weliba dadkii aagaasi ku dhaqnaa qaybo ka mida oo hadlaya iyaga oo dhinaca kalena sheegay in ay ku wajahan yihiin amaba ay u jahaysanayaan dhinaca magaalooyin kale oo iyaguna haatan sida ay sheegeen ay tahay in ay ka xoreeyaan amaba inay ka saaraan ciidanka jabhada TPLF. Dagaaladu waxa ay ahaayeen kuwa aanay waxba isu reeban labada dhinac waxaana labada dhinac mid waliba uu dadaal xoog leh ugu jiray sidii uu isaga caabi lahaa midda kale. Ciidamada maamulka Canfarta oo garab ka helaya ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia gaar ahaan ciidanka cirka ayaana ugu dambeyn waxa ay sheegeen in ay la wareegeen oo ay ku guuleysteen gacantana ay ku dhigeen magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalada muhiimka ah ee lagu magacaabo Burka waxaana magaalooyinkaasi haatan waa magaalada Burka iyo weliba magaalooyin kale kuwaasi oo horay gacanta ay ugu hayeen ciidanka jabhada TPLF. Marka aynu fiirino dhinaca maabka waxaa haatan magaalada ugu hooseysa amaba magacyada yellowga waa meelihii ay haysteen ciidanka jabhada TPLF waxaana ka mid ah darsaagiita halka lagu magacaabo Burka ayaa iyaduna ka mid ah sidoo kale dhinaca gacanta midigta ana waxaa ka muuqata Jifra waa saddex magaalo oo saddexdaasiba ay maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay la wareegeen ciidamada maamulka kooxda aan idhaahda ciidamada maamulka Canfarta oo iyagu garab ka helaya ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia gaar ahaan ciidanka dhinaca cirka waxaana ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ay u dhaqaaqayaan amaba ay u jahaysanayaan dhinaca magaalooyinka Bate iyo Waama iyo sidoo kale deegaamada ka xageeya. Marka aad fiiriso dhinaca meesha lagu magacaabo Burka ama magaalada Burka oo kale waxaa ku dhow ama ka aagi dhow sida maabkaba ka muuqata haddii ay idin muuqata weeyaane markii la dhaafo Burka Bate ayaa ku xigta oo waa magacyada cadcad weeye meelaha weli ay ku sugan yihiin Tigreega xariiqinta cas ayaana waxa xagga ka soo jira oo keliya ee ay haystaan ciidanka TPLF waa dhinaca magaalada ama halka lagu magacaabo Waama oo ay dagaal adag weli kaga jiraan ciidamada jabhada TPLF. Sidoo kale marka la fiiriyo dhinaca magaalada Burka waxa ay sheegeen maamulka Canfarta haatan waxa dagaalka hogaaminaya ma aha military ma aha maxaan ku yiraahdaa cid kale waa maamulka Canfarta oo iyagu isku tashaday oo ciidankoodii iyo maleeshiyaadkoodii iyo wixii ay heli kareen isu geeyey waxa ay sheegeen inay socon doonaan ilaa iyo Kombolcha waa sida iyagu ay sheegayaan. Dhinacan kale magaalada Jifra iyaduna
waxa ay daris la tahay magaalada lagu magacaabo Weldia oo aan ay u jirtaa qiyaastii waxaan dhameyn 100 kilometir in waana meelaha ay dariska ka yihiin yaani ahamiyadda iyo istaraatiijiyadda ay weyn ay u leedahay magaalada Weldia oo hadii la qabsado yaani waxa isku furmaya oo toos isugu furmaya maamuladii Canfarta iyo Ahmarada oo ay kala gooyeen horey u kala gooyeen ciidanka jabhada TPLF sidoo kale hadii magaalada Kombolcha ay dacdo iyaduna gacanta deegaankii Ahmarada ayaa kala go'aya oo waxa markaasii ciidankii deegaanka Ahmarada ku jiray ee TPLF ta ayaa iyaguna kala go'aya oo dhinaca dhase iyo gasheena iyo marsa iyo waag een leila bella sakota een agas ila gondar iyo wallo ciidamadii ku sugnaa ee tigreega iyo ciidankii kale ee tigreega ee galay gudaha laga bilaabo een meesha la yiraahdo een kamisa waraairu ila iyo soco een shawarobit ila iyo dabrebrehan ciidanka jooga iyo sidoo kale ciidamada kale ee aagaga kale ku baahay ayaa iyaguna kala go'aya labadaasi magaalo marka waa magaalada lagu magacaabo Bati oo marka ay hadii ay qabsadaan ay markaasi u sahlanaanayso in ay u dhaqaaqaan dhinaca Gerba kadibna Kombolcha ay u dhaqaaqaan hadii marka iyadana ay qabsadaan halka lagu magacaabo Waama waxa fududaanaysa in ay labada dhinaca Weldia iyo dhinaca waxaan ku yiraahdaa Bate danka ay doonaanba in ay u gurmadaan oo jidka dheer ayaa xiriirinaya marka labada dhinac waxaad moodaa haatana maamulka Canfarta in guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo waliba dabarka ay kaga jabiyeen ciidanka jabhada TPLF in ay qaadeen oo iyaga oo waliba ay yar tahay gurmadka ay ka helayaan ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia amaba wax gurmada aan ka helaynin ciidanka difaaca dalka Ethiopia marka laga reebo dhinaca diyaaradaha iyaga ayaa Canfarta isku tashaday iyaga ayaana guulahaasi gaaray hadii alle ogolaado waan idin la soo wadaagi doonaa ama waan soo gudbin doonaa in magaalooyinkan qayb ka mid ah oo muuqaaladooda aan maaragtay aan filayno ama aan rajaynayno inay na soo gaaraan oo hadii internetku u dhinaca kaas ka hagaago dhinaca kale madaxweynaha maamulka Canfarta awal arbo ayaa isaguna dhinaciisa hadlay waxaana uu ka hadlay guulaha ay gaareen iyo waliba horumarka ay sameeyeen ciidamadiisa waxaana uu u mahadceliyay guud ahaanba shacabka Canfarta oo iyaga oo aanay jirin dowlad dhexe oo marka laga reebo inay cirka wax ka tuurto aan iyadu wax ciidana oo lug ah ku taageereynin inay guulo gaareen oo ay dhul badan oo markii hore ku isku halayntii ama ku halayntii ciidanka difaaca darteed loo qabsaday waa sida isagu uu sheegay in maaragtayto ay soo cishadeen waxaana uu yiri tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay ciidamada ciidamada difaaca maamulka Canfarta waa sida uu hadalka u dhigay ay qaadeen iyaga oo taageero ka helaya dhinaca cirka ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia weerar ballaaran oo lagu ekeynayo goobaha ay ku sugan yihiin jabhada tigreega ee TPLF ayaa waxa noo suura gashay in aanu burburino oo aanu jabino inta badan ama qaybo badan oo ka mid ah ciidamadii jabhada TPLF waxayna lumiyeen dhulka Canfarta kala badh dhulkii ay haysteen ay gacanta ku hayeen laga soo bilaabo 25-kii ciidamada difaaca Canfarta waxay galeen magaalooyinka Darsagita oo ah magaalo garrison ah oo ku taala cidhifka Mille una dhaxaysa Mille iyo Kombolcha kadib markii ay qaadeen dagaalo qorshaysan oo ku dhisan isdifaacid ayaa aanu la wareegnay magaaladaasi lagu magacaabo Darsagita ee istaraatiijiga ah kuma imaanin kaalmo aanu cid kale ka helay ee waxa ay ku timid nafhurista
ciidamada difaaca canfarta waa sida uu sheegayo awal arba oo ah madaxweynaha maamulka canfarta dawladda federaalka ama ciidamada federaalku waxay naga caawiyeen dhinaca cirka balse waajibaadka dhinaca dhulka waxaa gutay ciidamadeena difaaca dhulka canfarta kadib markii aanu jihooyin kala duwan oo istaraatiiji ah aanu ka weeraray sidoo kale waxaanu goynay ama waxaanu qabsannay oo aanu kala wareegnay buundada lagu magacaabo Busidima iyo weliba deegaamo kale oo ballaaran oo ah dhulka dhinaca bannaanka ah iyaga oo aanu ka saaray gebi ahaanba deegaamadii ay ugu tala galeen in ay muddada dheer ku dagaalamaan ee koonfurta iyo sidoo kale aagga asaalle ee waqooyiga waxay kooxda TPLF la kulantay khasaare aad u badan oo dhinacyo badan waxaanu ka dilay kumanaan sidoo kale waxaanu ka burburinay gaadiid iyo hanti aad u tira badan waxaana aan gaarsiinay khasaarihii ugu adkaa ee ay abid la kulmaan ayaa u yiri madaxa maamulka canfarta awal arba oo isagu ka hadlayay guulaha ay gaareen ciidamada jabhada aan ilaahda ciidamada maamulka canfarta oo sida uu sheegay dagaal naftaa hurid ah iyagu la galay ciidanka jabhada TPLF iyo weliba xulafadooda say dooniba ha noqotee ee dagaalada 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka canfarta ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo ay ku gacan sareeyeen ciidanka maamulka deegaanka canfarta balse waxa weli dagaalo adag ay ka socdaan aagga Mille iyo weliba deegaamo kale halkaasi oo labada dhinac si adag ay ugu dagaalamayaan ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo iyagu horey dhabarka uga jabay ayaa waxa ay ku adkeysanayaan dhufeysyadooda halka ciidamada gaarka ah ee deegaanka canfartuna ay qaadayaan weeraro ay doonayaan in ay kaga saaraan dhulkooda ciidanka jabhada TPLF waxaase weli aagaga dagaalka amaba goobaha dagaalka ah waa aagga Mille iyo weliba deegaamo kale oo ay weli labada dhinac ku dagaalamayaan ciidamada jabhada TPLF ayaan iyagu ka hadlin guulaha maamulka kooxda aan idhaahda maamulka deegaanka canfartu ay sheegteen in ay ka gaareen deegaamo badan ayna la wareegeen magaalooyinka Jifra, Burka iyo weliba Garsaagita ama Darsaagita waxaana kulli aan isku day doonaa iyagana inaan raadino bal hadda wararka iyo wixii ay kala kulmeen dagaaladaasi iyo waxa ay ka dhaheen iyo dhinaca iyo deegaanka axmaarada oo iyagu ay gacanta sare weli leeyihiin aagga ama dhammaan aagaga dagaaladu gobolka Shawa iyo weliba deegaamada ku xeeran aan laga soo sheegayo dagaalo gacmaha la isula tagay oo ay ciidamada dawladdu isku dayeen in bal ugu yaraan sida canfarta oo kale ay is adkeeyaan balse laga salka kiciyay ugu dambeyntii khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo joogtaanba Garad Xasan oo daaha gadaashiisa idin kala soo hadlayay waxa uu idin leeyahay tan iyo wararka iyo warbixinada dambe oo weliba aad u xiisa badan inta aan isugu imaanayno fi amaanillaah.